talaab fiican oo muhiim ah oo hore loo qaaday oo ah in la cadeeyo dowladda waxa soo gara, dadkana ay ogaadaan, soomaalida iyo caalamku ay ogaadaan. Marka talaab fiican oo aad u wanaagsan oo lagu ammaanayo dowladda, xukuumadda hadda jirta, wasaaradda iyo xukuumadda sii dowladda guud ahaanba. Waxaana isleeyahay Soomaaliya sideeda waxay u baahan tahay dal in la maamulo oo la hogaamiyo. Wax sahlan ma aha. Dowladdan waxay u baahan tahay 2 billion, 2 billion ugu yaraan sanadkii. Marka horta waxa la siiyey wax weyn ma aha si haddii loo fiiriyo. Waa wax Soomaaliya qofka aad u baahan yahay. Waa almost 25% budgetkii oo xukuumadda sanadkii ayaa la siiyey. Marka inay sheegaan wax lagu ammaanayo waaye oo leeyahay waxaa bilaabatay maaragtay in la cadeeyo oo si cad loo shaqeeyo oo waadixa oo dadkii wada ogyihiin dalka dowladda wax soo galay iyo wax ka baxay. Deeqdan maxay saameyn ku yeelan kartaa mowqifkii dowladda Soomaaliya ay iska taagtay xiisadda ama khilaafka wadamada khaliijka dhexdhexaadnimada ahaa? Kulley wixii jira waa la ogaan doonaayo oo ayaga la soo bixi doona. Hadda deeq waya la yiri, laakiin waxaa la ogaa waxaa sida badanba la ogyahay wax bilaash lagu bixiya adduunka ma jiraan. Qof wax bilaash halkaa siinaya ma jiraan. Culayska ay wadato, faa'iidada khasaarada ay wadato waa la ogaan doonaa. Laakiin sida oo qof kasta kusoo dhacaysa oo wax garta waxaa waaye waaqa hadda caalamka maraayo khaasatan bariga dhexe waxa ka jira dadkii ishaystay qof ka mid qofka wax siiyo waxa kusoo guuraya qofka waa muuqataa waana la garan karaa oo ah in maa qofkaas dantii laga leeyahay laga oofsiyanta. Laakiin anaga midaan arkeyno waxa waaye in Soomaaliya naftirkeeda siyaasadeeda ay tahay mid hadda la dhihi karo waa mid oo ku dhisan waa cusub waaye oo adduunka waxaa jira qofka maslaxada dalka la fiiriya dal dowlad maslaxad joogta leedahay masaaxid joogta ma laha. Marka maslaxada dalka in la fiiriyo oo labada dhinac ishaysta labadooda in dalka looga qaado dhaqaale oo dalkan lagu horumariyo oo lagu dhiso wax oo lasoo dhaweyn kara waaye. Laakiin sidedaba wax bilaash loo bixiya ma jiro. Wixii ka dambeeyana kulley waa la ogaan doonaayo waa soo bixi doontaa ama ayaa laga ogaanaa dowladda Soomaaliya ama Sacuudiya oo sheegi doona maslaxada laga leeyahay ama waa la arki doonaa waxaa la arki doonaa ficilkeeda. Dadka qaar baa rumaysan in culayska dowladda dhexe kaga yimid maamul goboleedyada oo badankood ay ku taageereen mowqifka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo lagu daray wadahadalkii Sacuudiga ku dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo tan Sacuudiga oo ay xigtay deeqdan la sheegay in ay ififaalo u tahay in suurtagalnimada in dowladdu ay dib uga fiirsato go'aankeedii dhexda ahaa. Annaga waxaan rajeynayaa taas inay sanbicino maslaxada Soomaaliya la fiiriyo dalkan dal weyn kasoo kabanaya dhibaato weyn oo burbur kasoo kabanaya. Marka hadda ka hor anaga dowladda ma shaqayn jiro madaxda Afrika madaxweyne ka mid ah wuxuu yiri projectkan waxaa wada fuliyey China iyo Maraykan iyo Ruushia wada fuliyey. Marka dad aan isku noqon karin masaalix waa. Marka waxaan aad u filaynaa in dowladda mowqifkeeda hore ay ku adkaysato dalkaana ay u raadiso sida lagu kaalmeyn lahaa iyadoo xigmada ku jirta. Laakiin taas hadday dhacdo dhibaato weyn ay ku noqon doontaa qaranka Soomaalida iyo Soomaalinimada dhibaato weyn ku noqon doonta. Soomaalida mar kasta waxay dhahaan un af wax cuna hesho. Taasi aan dhacdo ma rajeynayno. Matalan taas aad uguma qalbigeen kuma soo dhacaysa taas. Dowladda federaalka mar walba waxaa ku kaban maamul goboleedyada. Lacagtan ma gaaraysaa maamul goboleedyada mise waxaa dhici karta in si gaara loogu talagalay xukuumadda dhexe oo loo qoondeeyey in ay ku kabto miisaaniyadeeda ama mashaariic kaleba? Annaga dowladda dhexe ayada miisaaniyada dejisa, miisaaniyadeedana waxay ku dartay maamul goboleedyada waxay ugu dartay haba kala badnaadaan waxay ugu dartay. Marka markii lacagtaas loogu darayay waxa la hayaa lagu gushanayay tan wax ziyaada timid waa. Marka hadii dib loogu noqdo miisaaniyada dowladda oo la dhaho miisaaniyada dowladda waxbaa lagu daraya kulli maamul goboleedyada waxaan aad u rajeynaya inay gaari doonaan. Laakiin dowladda miisaaniyada dowladda dhexe budgetka dowladda waa ku jirtay maamul goboleedyada in wax laga siiyo oo waxay u qoondeen. Sidaaba dowladda dhexe waa aabihii waa hooyadii dalka la dhihi karaa iyada aabo ka ameesha. Marka isma dhahayna waa qaadan doontaa ilmaheeda maamul goboleedyadana waa ilmaheeda ayada mas-uuliyadda saaran tahay. Wixii soo kheer soo galana inay la wadaagayso wixii dhibna ay la wadaagi doono ayada san rajeynana. Marka la eego nidaamka ay ku dhisan tahay dowladda federaalka deeq walba oo ay soo hesho xukuumadda dhexe ma ku qasban tahay inay dhexda ku dhufato maamul goboleedyadana wax gaarsiiso mise awood bay u leedahay inay tiraahdo tan waxaa iska leh dowladda dhexe? Waxaa ah wax saxda ah oo qofka waalidka ah in wada helo ugaarka wada gaarsiiyo tan saxda taas waaye.
marka waxaan isleeyahay kuma qadi doonaan midii dowladda dhexe ay hesho awalna bajetka loogu daray oo xukuumadda iyo bajetkeedii kamid ahayeen. Midda keliya annagaan isleenahay waa la sheegay ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi waxaan xoog qabanaynaa amniga dalna sidiisa waxaa haboon in markuu dhismaayo waxweyn kusoo kordho. Waxaan rajeyna madaxweynaha wuxuu sheegay saddex dulduudahooda in amniga wax looga aadan garsoorka wax looga qabanayo. Marka waxaan rajeynaa in garsoorkan ay dhisaan amniga ayagaa sheegay bajetka qabanayaan in wax la saaran karo kasoo baxo. Ugu dambeyntii dhawaantan Turkigaba saldhig military oo weyn ka furtay Soomaaliya ciidamo fara badan oo Soomaali aba halkaa lagu tababari doonaa, joogitaan muuqda ayuu Turkigu ku leeyahay gudaha waddanka Soomaaliya. Dadka qaar baa aaminsan mar walba oo dhaqaaq dhinaca horumarinta ah uu Turkigu sameeyaba in qolyahan carabta ah iyaguna ay wax sameeyaan si ay isku muujiyaan. Waanan la soconnaa in siyaasadaha dalalka khaliidka gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo fulafadooda iyo tan Turkigu inay isdiidan tahay. Anaga dadana shacabka Soomaali Turkiga waa weyn ayaan u haynaa oo waa ujeednaa wax la qaban karo waddanka qabtay. Carabtana dadka Soomaalida ah taliif soo jidana kala dhigay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa Turkiga abaalka qaadan inay gacanta ku hayso oo aysan ku abaal dhicin carabtan ayada ilaah xoolaha siiyo Soomaaliya daris kale ahna wixii yaalla inay kasoo qaado dalka dowladda Soomaaliya laga rabaa. Lakiin Turkiga si meel loogu abaal dhaco ima muuqataanaya. Waxay ayaga rabaan muhiima waxay dowladda Soomaaliya rabta ayaa muhiima dowladda Soomaaliya waxay gaari kartaa Turkiga oo saaxiib walaal soo gudmada inay gacanta ku haysato dadka kale waddankana wixii dantooda macquul oon isku hor imaanaya maslaxada dalka inay ka fushato ayada laga rabaa dowladda. Marka siyaasad waaye siyaasadan sida loo maareeyo ku xiranta waana la yeeli karaan aaminsanaysaa.